inaad guulo ka soo hoysay tartan ciyaareedkii ugu dambeeyay ee labadii ciyaarood ee isku xigay ee aad guuleysateen sidii ay Amaal sheegtay ayaan aniguna halkan ahay caawa xaysimo iyo bari oo dhab baan ahay marka xildhibaanku waa ka horeeya intaasi waa ii shaqsi anigoo ku hadlayaa kelmadda dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sooyo gudoomiyaha iyo agaasimaha iyo shaqaale weynaha dalada Sooyo waxaan caawa ku faraxsanahay in koobku uu socdo sidii ugu qurxa badnayd wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waa ogahay sida ay gunta gudhiishay isaga xidhay hawshan ballaadhan ee ay dhabarka u dhidatayna waan ku ammaanayaa waxaan nagu ducaynayaa madaxda wasaaraddu inuu koobka ay bilaabeen inuu sidoo qurux badan uu ilaahay noogu dhameeyo waxaan sidoo kale ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan caawa halkan u joogno si qurux badan oo nabada oo bariga galbeed bay maanta u marti loo yahay meelka meerada caasimadda Soomaaliland hadalkayga waxaan ku soo koobayaa inaan u duceeyo labada gobol inay himiladooda koobka ka gaadhaan iyo inay guusha ay labada gobol ay matalayaan ay ugu doonayaan inay koobka u hantaan inaan ilaahay idinka yeelo xaysimaha laygu ogaada aniga si shaqsiyan asalaamu calaykum hadaladii waxaan kaga nasan doonaa imanka tixiro kooban oo dib inoo xasuusin doontaa taariikhdeennii iyo madana caawa awyaa taariikhdii daraawiishta iyo tii adalba isku timi waxaan dib inoo xasuusin doonaa abwaankii weynaa loo naxariistay cabdilaahi sadaan timcade waxaan kusoo dhoweynayaa abwaankii min abwaanada dhalinyarada runtii abwaan farxaan ismaaciil maal oo runtii runtaa abwaan dhalinyaraa dhinacna sheekh ka ilaahay khayra siiye waxaan leeyahay kusoo dhawow waqtiga kooban dartee tixdii aad ku caankahayd noo bilowda hadii aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii caawa inaan idinkala qayb galo xafladintan isu soo dhoweynta isbarashada ah waxaa aad iyo aad u qiimo badan oo loogu farxaa bari iyo galbeed bari iyo galbeed Soomaaliland kulmisay caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay weliba ah dhalinyaradii iyo ubaxii dalkan berrina ah kuwa iyagu maxaan ku dhahdaa yeelanaya mustaqbalkiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa halkan maxaan ku dhahdaa aad ku kulmisaan cidda hawshaas ka shaqeysaya xildhibaan axmed yaasiina aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa intaa kabacdi kulleyta waxaa halkan laga keenay waa gabay un baan filayaa kulleyti xero kooban oo aan leeyahay baan halkan ka jeedin doonaa insha allahu tacaala waxaan xasuustaa gabay waa cabdilaahi sultan timcad allah naxariistay ma wada hayo kulleydidiga waaweyn baa jira oo maxaan ku dhahday gabayadaas cabdilaahi sultan timcad haya gabay aan ka sii xad ma wada xasuuso laakiin laba kelmadood baan ka xasuustaa sidaa maxay waxa uu yidhi maxaan ku dhahday maxay sidaa niminkii maxay taleex ka baaqay haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteen gabayga ma hayo laakiin se maxaan ku dhahdaa inuu sayidkiin u jeedaan filayaa maxaan ku dhahdaa markaas insha allahu tacaala gabay yaroo kooban baan halkan ka aqri doonaa hadalkeeda soconaayo intaan qaadnay habeen habaaskii ciidiyo intaan oodka ku odonay intii oo aan la heshiinin wahaniina dugaagan maanta haybinaynaaye ahar haddaynu ahaano gacmaha iswada haystaa oo aynu hawsha dhexdeenna kalgacaylku hagayno wax waloo hadafkeeniba wayno hirayaanay
سيجي هابي سنو اهن سيدي لا صاريو اهتين سعرين دعا اما قول البعور تيو انكيو هيفا يدوك الدور كيد هل عوينيو اهر سنة يتراعو اهو الراحة قاتي اهن ما سد هاد الشيو اهب سمان دليشيو وانك هيلة ترحان مدينة ويهر صغيري انتي ما عدو هذا الكيسيو انتي ما عدو هذا الكيسيو اهور ارتو ترينايو الى هيبة سيبا وهربا ويو شاقايا انت رهره بلوبيو الرير الراد دماريو اين هيبة سعليقيو نقول انكو هوس ملانينو اين ابوها نقادنيو هقاك تنو كاردردي ويانعي وبرايه يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو مسيء أبوان فرحان إسماعيل مال وأدركة السن وسارده فخت رقك وعقدة الجمهورية السودانية. فرحان وكم إذا على بور داير وشنت سنة قدم به هنا قاضي عدنا هو مسؤول وسارد ورفافين تغيب تدقى خاتر سن وعنا هو مهنغ علينا نارنتي حكومة مدعبنا تمد سومالان وقامين يو أحمد محمد محمد السينايو وحكومة ديريق لسنة نيارة إذ كسور دانيارة ديريق لسنة رنتي أنا قنون ديريق لنا على الكورنتي أن انتي قومي بسنة نقل دونو كهر وحن كسر وين يعني إنه كلمة درا كمان نسيو سوونا إجلال محمد غالبا كم إذا محمد شخدار غالبا كم إذا مسؤولين توسعر ده بده تويه ده كسر هو إن وحن سلاي هاي تتحاول أحبنا قميصه لكن حقا إن أفرية أو أنمان تعبيه أيام يعني هل كان كاتبين دون إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم xulki awdallo xidigahan jeclaayo xirfada la haydeen way idin ka xariiray xidigaha sare u maray xulki awdallo xidigahan jeclaayo idin koonan xiiqayn xanaqan isgooyneen xayndaabki xidnaan jiray way idin ka xoreeyay xulki awdallo xidigahan jeclaayo farma iga gudoomo ku xayaada nolol wacan koobkana farma iga gudoomo ku xayaada nolol wacan koobkana xoreeyo guushana xantoobsada ciidda waxa mid kale in dimaqa maanta guushii ka soo hooyay naana rajin insha Allah taala inay sii kordhin doonaan iyadoo waxay simana aan la kulmay iyo aniga markii hore u haystay in xulka awdal lagu marti qaaday aan mar dambe oo halkan ku ogaaday igana waxa raaciyay haysimana sidoo kale xurmaan idin hubinaya xaq baad igu leedeen xushmad iyo wanaag iyo xushmad iyo wanaag baan haynta idin ku xidhaya iyana intaas aan u raaciyay waxaan hadda ku soo dhaweynayaa isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Xaysimo Mudane Bashir Muuse suugaalmadii saarada halkan runtii munaasabadan qaaliga ah ee kulmisay labada gobol ee darafyada Soomaaliland ee waxaan halkan adiga maadna qayb runtii xilibaanka ee soo abaabulay in xafladna qiimaha badan xiliban Axmed Yasiin sidoo kale waxaan salaamayaa maayirka maayirada Soomaaliland ee gudoomiyasha gobolada ee maayirka awdal ee marsharafta dhamaan waan salaamayaa ee halkan waxaan leeyahay runtii ee madama aanahay gobol runtii haysmo ku cusub ee tartanka Soomaaliland oo ay ahayd markii loogu horeeyay aan ka soo qabilna tartanka ee guulo la taaban karaan runtii soo hooyay ee waxaan leeyahay haysmo ahaan ee anagu ma nihi gobolatan koowaad oo la koob koon qaadina balse meel aan la filayn koob ka gaarina insha Allah waan qaadinaa koobka sidoo kale gobolka awdal waxaan hadalayaa inay guusha ay gaareen salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh taa jaalada la soo dhaweeyaan isduwaa wasaaradda nadeefta ciyaaraha gobolka awdal mudane samro ku soo dhaweeyay waxaan salaamayaa dabcan madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba ah waxaan kala salaamayaa xulka gobolka Xaysimo iyo tabaan walaalkay isku duwaha iyo xulka gobolka awdal oo aan ka socdo dhamaantii
ونسلامية سلامة أيها كديب. طبعا سبرشاة دورة وحول بكم مهم سن لأن يرى ما تنوجي بيه بسكو عصبتها إن شاء الله حرجيرين إن سيقارة سكو برانو آن كلاقا دلو تليفون دا إيو أدرس يدا سبورت قولة دبعا وأستان مدنمو وضدك مدهية سبورت وحيا بادتك وقوين مدهيو كمدهي إن إن فرصة سكو حلو إيو باريقيا هيانا وقلبات هي إن كستو سبال لان وذي يهود العيادة مقعي لو شيقابا وضدك سميه أنا سبرانو كبدا يعيارها سبوية إن شاء الله وحن فرشيرين أيقنا قول أنا قلنا قول طبعا قفهم باكو قولي سنتونات عيار تهدان إيقا لا لينهي لكن إن أكو عيارنا عيار أخلاق لي أولا التنمو أو حماني كجلين قف أولا سير ديني وحوق إياد فرصان ولا صوبان لغي لكن سيوا التنم لي وإنتاد قولي كو فرحانو إلهدين ولا بداكو حوضي وحو عيارين وعيار تقود اللي سيئة ويقونا ما تعلو لحب عود لادنا رجديني بقول كيبا بقول ماه وتمام على هذا. إياه مساس الليل رجده بقولك وبقول ماها. أنا هو مقدر وانه لكن رجدي ماذا ما إير راه تدي رجع جرتوا. وعلى ما يعمل إنك بديا بدأ يكرت. كان شالوا حرجيني نا. سقرا بدينا وعيارنا. أول يسقح إني يوقف كي لقى بدينا ككلوم. وما حصلت هيك إير هذا. ككلنا هم بدينا. تعالوا كبرنا إن شاء الله. أنا قول الله يوي. يجي يشتط اللي حدا قبل الكلام وعياره وحويان السياسة اللي قدها مركب أي ترتميان كوحه تذكر مقاحية فريستي مقالة عاصمة هرقيسة فريستي هذا يجي روح كان الحسبية دي سنقلية وعياري لها مثلا وطني وكلام وكل مية أما حبل ما دحنا مركب الحسبية ده مركب السياسية توح علي لحي يوميش وديني كوية كادان يا قرح بدا وعيدا يرى ذني عياره وي مادين عياره انه ويكوني هين بفهمتي حين دابك قبالين او نين جوغا دل كلابات لوغالو ويكرتام وابا ادو دل كليه ان شاء الله بركا وحنا جيني انه لبدا قبالين انت كسيني وينو سوى قبالا مغالا دبورمي انا ونو كبو قلنو هاي سمو طريح كبو قلنو ان شاء الله وحيور كاسي ويني السلام عليكم رنتي وعن حسا يعون لمانتن وحنا عسومي صاحب كينا أنا صاحب قدر الهرتة اللي ما نحباسيش أنا قدومية مستقبل قدوية بارمان كجمهورية سمعية وحلان عادي أدوز ما حصلتي مرة بعد يمر سدعان وعن انت أنا لو يعلن بسمية عن متى قدر له أحس بيه كل مية يحكم مدي سولا الهرتة وحي للشباب أبا البطن مركز لقيت واحد بطن حق له أقولها وإنه هاي ديني واجه بين خبتان dana media labada soo qaato waxa kamida wuxu dabarka ka qaaday in dhalinyaro siyaasadda soo gasho horum mi jirin in dhalinyaro maayro noqdan gola deegaanka ku jiraan xeer kaas soo sonyo ay ka shaqeysay in soo shaneeyso dadada ahayd oo laga dhigo shaniyo labatan xamiyasin dhalinyarti dhiri gelay soo kamida maanta ilaa kusku waxa muddo leesana hukoomada kulmihii ka haysay in ka badan boqol xildhibaan oo dhalinyarada dadadu ka yar tahay shan iyo labaatan baa jira in ka badan labaatan mas-uul oo wasiiraa maayaraa xildhibaana dhalinyaraa jira in ka badan dhalinyaro runtii ilaa 3 kun gaadhaysa oon ka mid ahay oo jaaniska kulmi ka faa'iideysta ayaa jira waxaynu caawa marti u nahay gobol Murujaax leedaa caasimadiisa Hargeysa marka gudoomiyaha gobolka Murujaax runtii ayaynu caawa xafladda imaado aan nin isla talax ka soo jeediyo xagga awyaasha iyo darawishtaba wuxuu soo wakiishay ila tiliisa dhinaca xiriirka hay'adaha doktor Cabdixakiin Saciid Muuse oo kelmadiisa calanka oran doona ku soo dhawaada ugu horreyn waxaan mahadcelinayaa xildhibaan Maxamed Xasan Shaqaale iyo maayarka caasimadda Hargeysa isla markaana maayarka maayarada marsabada labada gobol maayarka kala ee gobolka Awdal iyo mad sharaf kale ee badan runtii golaha madasha fadhida aad baan u mahadcelinayaa sidoo kale waxaan mahadcelinayaa labada ciyaartoy labada xul ee kasoo kala jira labada gobol ee darafyada runtii gobolka Haysimo iyo gobolka Awdal runtii gobol ahaan martiino ah
aad baa maasaytii sida wanaagsan ciyaartayna aad u muujisay ciyaar wanaaga kalkacaylka fara badan ee ciyaar ahaan idinka dhexeeya ee aanay ku jirin runtii wax caqabad khilaaf keeni kara maadaama gobolkani yahay gobolka martida loo yahay aanay ciyaareyna ciyaartoygiisu sidoo kale waxaan mahadcelinayaa taageerayaasha labada dhinac ee ku sugan magaalada hargeysa iyo shaqooyinka reer hargeysa oo runtii gobol ahaan ay naga mudan tahay inaan labada gobolna soo dhaweyno iyagana aad ugu mahadcelinaya halkaftina waan raacsanayaayo malahaba waa la kala saftay halka waxaan ka maqlay inuu xaysimaanahay anaa awood ulbaanahay runtii anagu caasimadan nahay gobol ahaan labadaba dhex baanu nahay laakiin ciyaarta marka la sheega ciyaarteedana waxaa soo dhaweynaa runtii labada dhamba inay si wanaagsan ciyaaraan shaksi ahaanna waxaan soo dhaweynaya inay si wanaagsan ciyaar wanaagooda gobolka xaysimo oo leya soo dhawaada ciyaar wanaagooda muujiya inshaalla waxaa rajeyn taageerada idiahayno iyo shaksaan idiahayo inaad gaadhaan himilada hegsanaysaana ah inaad koobka qaadaan بإذن الله تعالى رياضنا معنا دلال الشرف بإذن الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هذا ويا ردونا مسؤول كمدة مسؤولين تا قبل كحاسمه وحويا سحردت بلا عود واي سدواء وسعرت دولسة هي حود هي تمرد الشمال لأن قبل كحاسمه. رنتي وحنا أدي هذا جا مهرنا قنا عشمة أدي هذا كأمهم كا xildhibaan axmed yaasiin uu fuliyay u fidiyay labada ciyaartoy gobolada xaysimo iyo awdal xildhibaan waxaan leenahay insha allah waad ku guuleysan doontaa adiguna hamigaaga runtii halkan taariikhdii aan sheegi lahaa oo dhan waxa sheegtay amal amal runtii wax badan weyd gobolka xaysimo waxa weeyaan gobolka ugu taariikhda badan geeska Afrika ama Afrikaba laakiin waxa laga yaabaa dhalinyarada ama jiilka yaryar inaanay la soconin waxaana sheegtay runtii waxba ku dheeraan maaye maxay ayto la taliyaa madaxweynaha Amaal Baaro sheegtay waxa kaloo isna Axmed Yaasiinna uu soo nooleeyay oo yana halka ka muuqato halkaftan aan oran lahaa Axmed Yaasiin laftiisu Abdullahi Axmed Yaasiin laftiisu wuxuu soo nooleeyay maxay tii labada daraf maxay tii USB nimadii lafteedii waa ka muuqataa kama marnaa subhaan leenahay waxaan mar runtii maxay tii maayirka maayirada Soomaaliland maxay tii magaalada madaxda isna anagu uga mahadnaqaynaa iyo mas'uuliyiinta kale maxay tii xafladda qabatayba aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan leeyahay runtii labada ciyaartoyna labadiinuba waxaa muujisay ciyaar wanaag laakiin dhewe hawli weli dalaad kala sii wado idinkuna soo bandhiga ciyaar wanaagsan oo dhalinyaranimo oo saaxiibtinimo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh duqa caasimada hadisa ana maayirka maayirada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi soo saar runtii waa munaasabad qaali ah waa munaasabad aad u muhiim ah waa labadii gobol ee ugu kooneeyay ciyaaraha dhammaan gobolada dhan waa walaalo labada gobol annaga waxay muhiim noogu sii yihiin waa labadii daraf waa labada koone noo martida ah ayaa lana aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta goonida uu sameeyey waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan muujiya haddii in badan laga sheekeeyey xaysimo iyo taleex taariikhday leedahay anna boqortooyada aadal ayaan waxbaa ka sheekeynaya maadaama xaysimo taageero boqortooyada aadal waxay ka bilaabantay magaalada Seylan iyadoo socotay ay gaajhday ilaa ay gaadho koonaha ugu galbeedaya ee dowladda Itoobiya waxay degtay heer way ka socotay qalcadaha Tigray iyo qaaradu degan yihiin ayay socotay baseedkeeduna wuxuu ka bilaabmay halka badda cas ee Seylan ka bilaabmo Axmed Guuray dad maqashaan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii boqortooyada aadal waa geesiyadaynu ku dhaarano waxay ahaayeen boqortooyo aad u facweyn waqti badanna jirtay islaamkana aad u noolaysay run ahaantii marka la eego taageerada anu gobolka xaysimo ayaa taageeray iminka ma aha waa markii macal boor baanu tagnay gobolka xaysimo isagoo gobolada barri ku jira ayuu haddana wuxuu ciyaaraha ku ciyaaray galbeedka kiisaan iska raacnay tabiibkii hore kiisintan isku sii aragnay intaaba taageeraan u ahaa
وقبل كم مقعدي مدحوينها جمهورية الصومالان أحمد محمد محمود سيرانيو هذانا هيك كاي مريان ميلها يكو هرين قبلتي وعوينا وينا في عن تاني سبديشة كبدو هدي لورا شوية ولا كيسين يو حفاين الكسكو صارين بروز شعيو يو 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 تقدر إن شاء الله وحنا رجينا ينتو كان سكو صاران حيسيما يو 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 أوضلنا فاين الاسوي ما ده إن شاء الله تعالى كنتي عيارتو وابه مدو يبرعد وحينا لا يضحي ولا التنمو إما كان قف ولا وقف تليفون كان قاطو إن مدى الحريدان وده إنتا ستيت قبل ينتي خلابا مغالا دا تكتبا عديالاتو صاحب كبدو كسودوية دادك كبدو آد بيسو سودوية ويسي قدوهين دادك كالي توقون هم سنوائن صاحب تنمو داس أي بلاوان تيس أحساسو نغطو بعد أنت كوبك، يمكن ستة كوحات بتشوفه، ستة كوحات كوحهم بقاريس، هذه أتسوق على الحماتان، تروح ما نغنى يسوي هي هدف كان كله هاي، وحوي أنك بدأ هنا تكنيكا جسابر نكتو، هنا تصفي عن عيارتو، إن دنا إن نصيب كعدي وسيو، هاي كوكا نعذو، هاد بقى ما تنتين، وادي سؤال وين يا، هاي أنا وحن لي هاي، دي ما دا ما عاو هذا غير تلحق كان فديا. قدومي أخير تليح الدعيو قدومي كحقيقة كبارلام كانوا قدود عين إن شاء الله تعالى فعقوصنا وين هذا قدومي أقبل كأوضل مصطفى عبد العيسى الشينة وقدومي أفر قبل سومري كسر دوم قدومي أنا قبل كارثة برس أقبل كأوضل كارعي دي كهان محن كسر جيدا بريكا لكن ما توقع أنا أتاقير أقبل كأوضل كارعي مدر دوم محن كي مقبل كسر برس أفرها soliyo aan haysemada dawa isku mid oo hal gobol ee sanad gobol kale soo raacay haga ee runti aad loo faraxsanaa maanta in haysemada halka soo gaadhay haysemada dadal bay muujisay kartibay muujiyeen ee waa gobol taariikh la sida laga sheekay waa gobol lagu aatirsado daanaga si mala prosa bay diisho gudoonay sibada suugu si dhawnaayna xeer haysemada leeyo ee taay ka saaka ka baxaya waxaan doonaynaa in ciyaarahan loo qabtaa waa in lagu tirtiro qabyaalada lagu tirtiro runtu waxaan nahay anigu imi waxa lagu sheegay inaan ka mid ahay dhalinyarada laakiin ma arko waxaan ka mid ahay odayaasha mar haddii qof waa fartan dhaafo ta waqtigiisu waa halkii waxa weey qofku markii hore uu soo socdaa markii dambe downfall uu sameeyay Soomaa soo dhigay mar haddii la dhaawo downfall waxa weey waa 50 waa 60 waa 70 oo qodob aad markaa hawada ka baxaysa marka aan waxaan soo arkaa odayaasha inaan ka mid ahay ariga xiyaasiiba oo yalbaarna dareerani laakiin dareeradiina ma tijoogtaa waxaan u baahanahay in qabyaalada tirtirnay u baahanahay maanta waxaan dad Soomaaliland qabyaalada ku soo kordhisay iyo gudahaan madax Soomaaliga ku arshaba ee ragnimadu ma maanta ninka wax dili kara ragnimadu ma ragnimadu maanta ay ku jirtaa aqliga iyo qalinka ku jirtaa waa ninka maskaxda waxna karanaya wax qori karaya ama xaqri karaya ama aqoon leh kaas aan nidraga ama gabadhaga لكن قولي ستوحو ويني كاوا الاستعمال يا عقتي الاستعمال مقدم بين دوران بس عبوا درجان انتو ليجي هاي اما تانكي قب انتو ليجي هاي انا يربا بحفو بحقال اوك حي صوما او رغا نيكا حو قوين قولي سيبا ميدو رفيدو من قد دوران هاي مسكا حدا نيكا كوش غين يا مانتا رغا نيما لا لايك كارتين هاي وحانا جيري يا قوبل كان اوضو لان نوك مانتو شوو وقوبل كا عقوان في جمهوريت سومالا عقوان تانا وحا كيني دفكي سيبا لي أنو كانوا يقولوا يا أيها الحسوس تعال مركي يقول إذا جمعة عمود لغوري هنا يملحتوه لي ما ذي كنت يش وقاملي بروفيسور سلام أنا عمر كأو أنا عارف فترة ودي سيدولة المندة ده بدأ إنه والله يا أبن أول خمر كان غوري لي وكون مية ريون يا مولاي كون لما هذا جمعة بعد وحلو إذا جمعة دولة هو وين خير من سمياء سيرين قدوه كان هون نقاني إن الدولة هو وين خير يا سمياء الدولة ده نوبه يسي أي رأي هذا نوبه يين ما ترى نما كاي دلها فريه دلها قيب خمير وامستر وين intooda badanna boqolkii maraar ku timaayo waa graduates waan ma jamaa la soo baxay weey uma leen maayo dhalinyaro ay haysimo inay halkaa joogaan uma leen maayo sababta ay idinku keliya maayo kuwa sanaagi nabad iyo goorey ee aan ugu soo jeeda sama waxa keenay gurigoodii baa aqoontii loogu geeyay professorkoodii aqoonyaha koodii argeysan uu soo deginay boor uu tagay halkaas ka shaqeeyay wuxuu geeyay gurigii aan ogaa jiray bariga aan tagi jiray networkii ما توه وضع أما معد أما جامعات مركو حرجيريا إنه إنه بدلوا أركتلا قبائل قبائل كوسافسن ما أنت خيرا قبلا دبر يوم بدن
inaynu ka bedelno oo maanta u bedelno inaynu dhinaca horumarka iyo wanaag ku tartanno. Koleyba waxaan dhisaynaa waa mustaqbal, mustaqbalkaana innaga iska leh, shacabka iska leh. Siyaasiga xun ee maalino dagaalanku odhanaya, maalina nabad baynu qaadanayna ku odhanaya, kaasi ma jira ma. Maalintu wax waayena dagaalanku ku odhanaya, dagaalka waxba dirin. Maalintu fursad helana, nabad baynu gaadhaynaa ku odhanaya. Warkaa siyaasigeenu ka guuro dhalinyarada waxaan dardaari lahaa labada dhinacba inaynu nabadda ku adkaano iyo aqoonta. Reer Xaysimo waxaan ku casuumi doonaa gobolka Awdal haddii la leeyahay isboortigooda. Balse waxaan doonayaa idinkii reer Soolba inaan idinku casuumo oo aad aragtaan nacayb inaan idin oolin Hargeysa, inaan gebeleyna nacayb idin oolin Awdal, inaan nacayb idin oolin saddexdaba aan idinka balqaaday idinku casuumo. waxaan hadda jecelay inaan soo dhaweysaan ilaa xafladda gunaan ee nagu dhowdahay barasaabada sidoo kalena aan jeclay inuu yahay barasaabka meesha ugu fog ka yimid. Waan caawin ku xusanaa inuu yahay barasaabka barasaabada Cabdirashiid Maxamed Axmed oo barasaabka 800 kilomitir caasimadda u yimaada isagaana rutiyaa barasaabka barasaabada. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanka da'da yar Axmed Yaasiin runtii oo ah nin aada u firfircoon kana dhex muuqda golaha baarlamaanka, nin dhalinyaro aan saaxiibnahayna ah, xafladdan qiimaha badan caawa u sameeyey labada kooxood Xaysimo iyo Boorame aada iyo aada baan u bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa maayarka caasimadda Solteco, runtii Cabdiraxmaan Solteco oo runtii xil weyn iska saaray had iyo jeerna muujiya muddadii hadda kooxda Xaysimo ay ka mid ahayd cayaaraha gobollada ee labadii wareekan iyo kii horeba taageeraha koowaad ee taagarsanaa kooxda Xaysimo. Runtii aada iyo aada ayaan u bogaadinayaa, aad baan waxaan leeyahay insha allahu tacaala annaguna waxaan ku casuumi doonaa goolka Xaysimo haddii la haydno. Labada kooxood, kooxda Xaysimo iyo kooxda Boorame, runtii hadallo badan oo aan odhan lahaa waxay raggii iga horreeyey. Taariikhda labada meeloodna waa laga sheekeeyey. Hase haate waxaan idin leeyahay, sideedda kooxooda ku ciyaaraya fainalka isugu soo baxay halkan sideeduba runtii anigu intaan daawaday cayaar wanaag bay muujiyeen. Marka la eego kooxda Xaysimo oo anigu aan barasaabka u ahay muddada ay jirtay iyo cayaaraha ay ku jirtay oo waa wareeggan iyo wareegka horreeyey, hore aan uga soo qayb gelin iyo kaalinta ay hadda kaga jirto, waxaan odhan lahaa mala koobka Xaysimo aanu geyn doonaa sanadkan oo faraskii xiga filin baan saari doonaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa kooxda Boorame runtii, oo iyaguna cayaartooda aada u bogey runtii, nimana aada iyo aada u cayaar wanaagsan iyagana. Insha allahu tacaala guul baan idin rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa sida uu sheegay maayarkii iga horreeyey inaan fainalka ay noqono labada isugu yimaada labadeennu, kii qaadaana ka kale si niyad samiya oo saaxiibtinimo walaaltinimo u hambalyeeyo xidhiirkan idiin bilowday ee saaxiibtinimo Axmed Yaasiin u bilaabayna insha allah uu sii socon doono haddii la haydno. Arrimo kale oo isu keenay Xaysimo iyo muxuu ahaa iyo Boorame ma jiraane, Axmed Yaasiin ba isu keenay. Wuxuuna isugu keenay asharafta, isbarashada iyo isdhexgalka dhalinyarada, maadaama yihiin labadii gobol ee labada daraf ka kala yimi bari iyo galbeed. Waxaa halkaa kaga baxayaa Axmed Yaasiin uu siyaasaddu qofka inay shacbiyadu kasabto oo qofku uu bulsho badan iyo dad badan u xiriir la yeesho waa waxa uu ku guuleystay horumarkiisu. Waa dadka, waa populationka weeye iyo targetka uu isagu qofku markaa leeyahay. Marka maadaama caawa Xaysimo darafka ugu sheeyana aad halka keentay, Booramana aad keentay, waad ku casuuntay labadaba fishinka siyaasadeed aad leedahay. Insha allah waadna guulaysanaysaa insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan hadda kusoo dhaweynayaa maayarka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane oo kelmadiisa odhan doona. Kasoo dhow maayar. mahad ilaahay ka sukow. halkan waxaan uga mahad celinayaa
soomaalidu waxay tiraahdaa geesi dharab kuma jiree xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali ayaanle oo run ahaantii hadduu casuumad noo samayn lahaa gobolkii ugu mudnaa ee xaysimo nala kulansiiyey. aad baan taa uga mahadcelinaynaa. run ahaantii xaqiiqda marka laga hadlayo waa gobol mudnaantiisa leh. haddii koobka la isku niyoonayo waxaan u niyoon lahayn xaysimo. waxaan taa u leenahay waa nacam kalsoonidaanu hayno reer xaysimo. run ahaantii aad baan xildhibaanka iyo marti sharafta meesha deganba kulleyta hadal badan oo marti badan leh hortay baa la yidhi. aad baan ambaro saabka gobolka awdal uga mahad celinayna casuumadda uu nii fidiyey, annaguna waa nin labanlaabayna haddaan maayarkiisi ahay. kulleyta hadal badan umaanaan kicin. waxaan u kacnay keliya waxa weeye wanaagaan nii hayno, dadnimada ay naga muuqata, gobolka cusub ee tihiin ee weliba taariikhda ku leh xidhiirkii aabayaasha iyo soo jireynka ah. run ahaantii aad baad inii soo dhoweynaynaa, aad baan inii qadarinaynaa, aad baan igu hambalyaynaynaa, aad baanan idiin guddoonnay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan ku soo dhoweynayaa sharmaake axmed maxamed geelle dacar oo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. waxaan jeclahay si weyn loo soo dhoweynay. ugu horeyn ilaahay baa mahad iyo sharaf ay u sugnaatay isugu keen daray dal amniya oo nabadgelya ah, isla markaana inoogu deeqay caafimaad, cududeennana caafimaad inoo geliyey, maskaxdeedana cilmi inoo geliyey, dalkeennana amni inoo geshiyey. intaasaa waxay keentay in intaasoo kilomitir ay ka iman karaan daraawiishtii xaysimo, isla markaana intaasoo kilomitir ay ka iman karaan dhashii boqortooyada adal. waxaa sidoo kale xasuus mudan waxaa sidoo kale xusuus mudan inay la fadhiyaan mas-uuliyiintii tartanka fudud uga qayb galay gobolka ka siifa gobolka awdalo ee Selal oo isku duwoogii axmed inay la fadhiyeeyagana Zeyla mas-uuliyiinta ee sharafka goobta kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha gobollada degmooyinka, golayaasha deegaanka magaalada Boorama, xogayaha gobolka awdal, barsaabka gobolka awdal, maayarka gobolka awdal iyo guud ahaan marsaabka saaxiibka qiimaha badan runtii kasoo jeeda gobolka tale ah maanta hogaaminaya. sharaf iyo sumcadna ay ugu sugan tahay maanta gobolkiisa inuu tartamayo waliba kaalimaha hore ku jiro iyo xildhibaanka runkii dhif iyo naadirka ku ah dadka kulankan qiimaha badan maanta inuu sameeyey si soo u muujiyey inuu yahay saaxiib dhow iyo walaal u gaara dhalinyarada Soomaaliland meel ay ku abtirsantaba dhammaantiin waad mahadsantihiin. waana idiin mahadcelinay. intaas kadib kulanku xilli dambe goorgal dambe hadalkeenna gaaban keliya waxaan soo kacay inaan idinla farxad qaybsanno, islamarkaana idin muujino kaalinta qiimaha badan ee dumada ka jirta gobonimada iyo suuriyada reer taleex. anigu maanta sheeke iguma aha, waxaan ahay nin intuu ka degay waddada uul sii maray holhol oo la faweyne maray xudun seexday taleexna habeen degana. dhowintooda iyo martigashiintooda aniga laygama waramayo oo qalcaddii sayid maxamed cabdalla xasan nin deganaa baan ahaa habeen, isla markaana soo arkay buuraha dhaandheer iyo astaamaha gaarka u leeyihiin wiilasha daraawiishtu iyo fardahoogii xiin finiin wax ka mid a nin soo arkay baan ahaa, waan garanayaa. ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa inay guulaystaan inay astaamihii iyo hilowgii lagu yaqaanay gobolka awoowada taleex iyo dhammaantoodba xarumihii kala duwanaayey ay astaamaha u lahaa inay noqdaan rag guulaysta oo runtii tartama boqortooyada gobolka adal ee ragga kasoo jeeda iyaguna fardaha dhiiraan runtii iyagana waxaan u rajaynayaa inay soo guulaystaan insha allahu tacaala gobolka iyo la goboladaasiba ay daadiyeen goobka koobka midka calaf ilaahay ugu daray. kasoorka koobka cidda qaadi doonta waa mid samada ka qoran, laakiin saaxiibtinimadu gacmihiina ku jirtaa. inaad yeelato saaxiib iyo safiir gobol iyo goob iyo geed walba kugu soo dhoweeya saakaad fursad wanaagsan runtii u haysataa. waxaa idinku dardaara inaan kubadda barta cad iyo barta madow ay ka qiimo badato inaad wiil daraawisheed leedahay adiguna gobolka adalada mid ka leedahay iyo dhammaanba ehelu sharafka kale ee koobkan kasoo qayb galay. hadday koobku iyo kubaddu ku dhaafto ariyaana saaxiibtinimada raggu ku dhaafin, ariyaana halkan ka bixin
adigoo raasimaal saxa ka sii qaadan oo saaxiibo wanaagsan gobol iyo geed walba ku lahayn carriyaan koobku kaa dhammaan adigoo degmo walbood ku degta garanaya cidda cidda aad maalinta marti uu noqonaysaa telefoonkiisa haysta waxay ku dardaarayaan noqotaan dad jecel xasuusta iyo taariikhda iyo waqtiga kooban ay wada joogaan ku kala dhaxla ee hilow badan ay u soo qaadaan in maalin maalmaha ka mid ah koobkii dib loo furo koobkii dib loo furo soo yeelato saaxiibka aad kula saaxiibteen oo kale waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaahay subxaana wa tacaala amiganahay noo ilaasho saaxiibtinimada ay kalgacalahay noo ilaasho ragga axmed yaasiin oo kale isku keen keen garan kaaya naynu noo badiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi miyaa aad shaqalaha sharmaanka axmed maxamed geela dacar aad iyo aad u mahadsan yahay ma ihi hal abuur laakiin taan ku fidiyey baa waxay ku soo dhacay ereyo kooban eradaas noo yihiin on axmed ku sufeynay sifadiisa xildhibaan axmed yaasiin hormoodkii xildhibaanadii iyo waxaa la dhamaaga guushiyo axmed yaasiin waxaa lii jiraa axmed yaasiin waxaa lii jiraa uu hibeeyey sacabko ha hilmaamina soo dhaweeya waxaan ku soo dhaweynaya hadda axmed yaasiin shaqaalaa yaale xildhibaan dhalinyarada saaxiibka dhalinyarada sheekha dhalinyarada xaashe waa ka cudur daaranayaa ma dheeri waxba intii la sheegay ee la sheegayey buunbuunin badan baa ku jirtay nin idin ka mid ah xildhibaan idin ah somalilan o dhan xildhibaan un ah dee idin casumay un baan ahay wax siyaado aho intaa dheer waa buunbuunin badan baananale waan cudur daaranaya waayo way dadka way lugoysaa buunbuuninta badan haddaan intaa taa ku dhaafo aada baan idinku hambalyeynayaa guushii gobolka awdal maanta soo hooyey guushii gobolka xaysimo daraad soo hooyeyna waan u hambalyeynayaa haddeertuu ilahaa bare saafka gobolka xaysimo kelmad baan iloobo tii baan sheegayaa horta anigu waxaan ahay labada gobol nin ka soo jeeda gobolka awdal ka soo jeeda gobolka xaysimo ka soo jeeda laba jeer baan bariga galaa muddo lixdan sano iminka ka soo wareegtay hooyaday allah u naxariiste magaalada aad cadeeyay u dhalatay oo caanageela kusoo cabaysay intay galbeed ka timaado iyo reerihii baan gaadi odhanaysa ade cadeeyay dee hooya ka soo jeeday ayeydayna sanaag bare bay ka soo jeedaa taan idiin sii dhaadhiciyo dee marna xasan ugaas baa ayeyday ah marna naalay axmed baa ayeyday ah awow yaal soo dhawaadan ile awdalla dee waan isku tilmaamay mayno reer awdal xasha siyaasad idin macsumi waxaa ka caagan siyaasad ciyaartaa gobollada dhexmaraysaa siyaasadu ka caagan tahay siyaasiga siyaasadeeyaana waa saaqid weeye sababtu waxa weeye siyaasiga hawl kale looga baahan yahay inuu ummadda biyo usoo saaraa looga baahan yahay inuu jidad u dhisaa looga baahan yahay inuu shaqo abuuraa looga baahan yahay inse ciyaarta dhallinyaradu ku maaweelaysa caafimaadkooda ku dhisayso ay isku baranaysa isku dhexgalayso uu siyaasadayaa waa saaqidnima siyaasi maaha naga raalli ahaada haddii marmarna kaga dhacdo siyaasada siyaasada idiin ma casumin kalgacayl baan idiin casumay dhalasho aan idin ka soo wada jeedaan idiin casumay wanaag iyo qiimo aad ii leedihiin baan idiin casumay xabagta isku keen haysaana runtii caawa halkanaan doonaya inaan ka sheegan u mahadnaqay isagana nin xilgaara iska kiin saara oo meyerka caasimada ah oo gob ah oo labada gobolba aada usoo dhaweeya inkastuu xaysimaan taageeraya yidhi aadnaan ugu faraxsanahay aniga laftayduna ciyaartan labadiinu ciyaaraysaan dee labadaydii gacmood ciyaartay ciyaarayaan kolley waalidku labada caruuruu dhalay labadaba isagoo u cadaalad samaynaya mid buu qalbiga kala yar jiraa annaga qalbigaan xaysimo kala jiraa taasi waa taa ciyaarta aada ciyaaraysaan annagu mas-uuliyiin ahaan inaan wax ka baranaa loo baahan yahay ciyaarta aada ciyaaraysaani waxay ku dhismaysaa ood guusha ku gaadhaan waxa la yidhaahdo iskaashiga team work baad samaysaan haddaan difaaca iyo dhexda iyo weerarku wada soconin guul lama gaadhayo nin ciyaartooyii goolka agtiisa ka soo qaato uu goolka kale kubad ku geeyo ku dhaliyaa ma dhacayso haddaan baaska laysku soo dhiidhiibin marka waxaan idinka baranaynaa wada jirka iyo wada shaqayntu guusha inay leedahay waxaan idinka baranaynaa cadaaladdu guusha ay leedahayoo garsooraha idiin cadaalad falaya waa nin ay daawanayaan boqolaalka kun ee milyan ee daawanaya
عدالت دي ساير كيا مركاو كود دالا يا إنه تدك أوجر صورس عدالت كجرتو سبورتس كعدالت على لقب برتا وده شقين تال لقب برتا صاحب تني ماذا لقب برتا إن جوشة ولا لك كحدان تايبا لقب برتا من مرة بعد هذا جول كلا بتشوغاني فرصة تكون سنين إن هذا تقول دلسو وخاصة بين صاحب كاو باستو سجول كاسود شد جوشة كده مركا هذا إنه أنا سياسيين تين هاي سنحقل كينا يو يارتني حكمة دليل هذا هاي إن فهنو وأن تكون هناك سياسة في العالم كله، بقن يديك يدل شبه ضد وداعا ينفر سمعلنا وده جركنا وحنو قوينية سمعلنا ما وحنو قوينية أفريقيا ما وحنو قوينية منطقة دين دكنا وحنو قوينية هذا يتوهر مركي فرح بدناه وكور رمي مستفشين برساب كقبل كأوضل دوين حضارتن يا قونتن يا وحن وكشيكي الى حيسما يسوتا هذيك لو ديناني سا وي لوغ لا انيسا مدن مدم مايستر مايسو اقون اودل انت لا قيمه يلان مايسو اقون تو اني تليح تكتو وين اي دين تماطو تاريخ دل ايدين كورمي اي سيدكي يا دراويشتي يا رغنمدي يا غوبنمدي يا جيسنمدي لا شيكي وين اي تماطو دي حضارتو يسويلارتان هذينا سدا و هو ودا قبسن ماركا وينو فيل كروبينا مين دو غاد المادر ريا سيدي شيريم كشيغي قبيالة دو اينا يدمتا قرن نمد نو اينا يدسنتا انو كمركي اينو قوان كاكو قادن اينو قرن نمدي سومالي لان اينو لحدن كي سومالي وحكاك دون سومالي نمانو هبيني ان دي بسو عشني مسالة ترالا يا قراد كدو بيه وحن شعلا اندل يرتن لو كارسيو قراد شابع علي قراد شابع وار اينو كده اينو لها سوما هاينا دير أين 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 بقدرات سنن دولة نمدية إنن وده دي نجا حدارة الرئي توماس أنا اسمه الله كونفورتو أين بلورت تين ندي سنن لا يا كرات بالي والله ما قيغنا ولا جبسنا ما حلو جبسنا سومالين ما حلو جبسنا ما حلو جبسنا سومالين ما حلو جبسنا ما حلو جبسنا ولا النمو لكن unfortunately واحد عاي ولا النمدي يجيب دي هلكن كتيرتي ثم أشكره يسكمي هلين مقدشو أضير جاو فرصة بالنيرباتين مستقبل بعد ليدهين تذكر مستقبل كواحنا قنياتهين ولا لماذا هل كان وقوي كدلتي سومالي لان كدلتي علن كيدي اي كو قاطي مي هلين ولا لما كسو غيسا مغدشو او قابشا بس بوينتر كوين نيجب كوين بربر كقرن كسوماليات سبب طوحة كياني قابلان تيالكا كنعب قف كنا هاي اكسبكتيشن مركو قبو رجع ادو سر ريسا انت تذكر القعي القبتي او ان ولا لكا كتيرين مركات قبط اي كاقا سواب بحضو niyajabka kugu dhacaya cadaawad buu ku abuuraya iska daa wax kale waayo 360 degree ee xagga kale maraysa marka walaalayaal deynagu Soomaalinimo wax waynu hurnay waynu isu gowracnay wali samahayno ila maanta su'aal ka ma joogno Soomaali u diyaaray inay Soomaaliland iyadu isku gowracdo wali may dalan mana jirto waxay sareenahay hambada Soomaaliyeedna Soomaaliland baa ururin doonta inaynu noo gacmaha isqabsano isku soo dhawaano dal midaysan yeelano dad wada dhashay oo wax wada yeesha oo cadaalad wax ku qaybsada noqono walaalnimadeena abuurano adkaysano taasaynu Soomaalinimadana wax ku tarayna afrikaanimadana wax ku tarayna sharafkeena iyo qiimaheena iyo wanaageena kor soconaya haysimay Soomaalina waxay ka simayeen ama iska shabahan Soomaalina waa dal urdina oo wali la qoonsan haddana horumarka dhaqaale iyo dimuqraadiyadeed iyo talaabooyinka uu ku socdo sidan haysimay ay bilow go'o tahay socotay iska shabahaya This is the Ogol Qutan Bay Haysama Melfi aan soo gaaray kor soo kacay marka insha Allah ta'ala wa isla qabsanayaan gudoomiye Haysmiye Soomaaliya awdal de wax kale ku dardaaray magaramay xalay ducadi baan u raaciyo maanta markii way badiyeen leeyahay kurbaabay ugu taagnayd moogtay on la ilaahow kugu astro caawa cashadu ay idin qurux badnaatayo leena raaway walay madaxweyne Kennedy ba lagu la taliyay inuu kubo weeraro 1961 dowladna rag badan ba oo khubara ah ba ku talinay inuu meesha yar burburiyo gacanta qoto dowladed arintii waxay markii dambe soo baxday wax lagu fail garoobay oo hadii lagu dhaqaaqi lahaa ceeb weyn iyo guldarrow weyn bareeg ku galay ragii kula wada talinayay
ayaa nin waliba yidhi anigu waxaan marka horeba qabay madaxweyne meesha inaan la weeraro. Marka uu mahmaho wuxuu yidhi guuldarradu wuxuu yidhi guushu guushu kun aabbay leedahay buu yidhi, guuldarradu se waa agoon buu yidhi, waa agoon. Marka waxaan lahaa guusha anuu duco ku sheeganayo ee tababaruhu ciyaar yani effortkiisii sheeganayo ee inankii goolka dhaliyay sheeganayo ee dee waxaan lahaa baal kun aabalaca waad ku wada cashaysaanoo galabtoo dhan ilaahow naas tirtaanayo markii layidhi way badiyeen hambal yaan idin leeyahay reerahooda. Waa ku farxay qofkii ugu horreeyay telefoon markii ciyaartu dhammaatay in soo diray waxay ahayd ilaahay khayr badana siiye xaji amaal xaji axmed miisaan la taliya madaxweynaha arrimaha bulshada arrimaha haweenka yaa tiri casho wanaagsan hambalya intayna yadho waxay igu tiri xildhibaan casho wanaagsan macnaha nimadiyaad xalay marti qaaday oo soo guulaystay baa kula cashaynaya hambalyo gaaray tahay ilaahay baa inoo wada hiiliyey guusha u dambaysana sidii la sheegay waxaan kusoo gabagabaynayaa in labadan gobol isugu yimaadaan isbarataan wuxuu yihi isu guuxa magacii gadmaa soo gadaal noqone isku gooyo guunyadu kalgacal bay ku gelisaaye iskuna guura magiisku guuxa sida goosha iyo aarka oo gabanadii haystaa isku gooyo guunyadu kalgacal bay ku gelisaaye iskuna guura magacii gadmaa soo gadaal noqon aynu gacmaha isqabsanno walaalowno wax wada yeelanno dowlad wada yeelanno dal wada yeelanno. Waad mahadsan tihiin, waad isharafteen anigana, waad i dhegaysateen, casmadiidiiba ka qayb gasheen, aad baan idinku mahadnaqayaa. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.